kasoo horjeedo damaca Ethiopia ee biyaha Soomaaliya oo lagu qabtay dalka Mareykanka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 20 milyan oo Ethiopian ah ay degdeg ugu baahan yihiin wax ay cunaan. Munaasabad looga soo horjeedo xadgudubka Ethiopia ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaal ku weeraray markab shidaal. intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna ku soo dhawaada saaxiibyaal warkii oo fidsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa maanta burburiyey xaruntii kaydka hubka ee qawaarita Al-Shabaab ku lahaayeen magaalada Bu'aq Qable ee gobolka Hiiraan. howlgalgalinkii dambe ee maanta si wadajir ah gobolka Hiiraan ay ku fuliyeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey qawaarita. war qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu yiri howlgalka ay iska kaashanayeen hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu burburiyey xaruntii kaydka gaadiidka iyo hubka ee qawaarita ee deegaanka Bu'aq Qable ee waxaana jira khasaare badan oo la gaarsiiyey cadowga. dhanka kalena ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo kaashanaya xogta dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysay inay ka fuliyeen dhanka kale deegaanka Cali Xayle ee hoostaga ama ku yaala xadka kala qaybiya shabeellada dhexe iyo galgaduud. gaari ay la socdeen maleeshiyada argagixisada ah ayaa lagu burburiyey howlgal maqrinimadii caawa ka dhacay deegaanka Cali Xayle ee joogaan oo ka tirsan nabadiidka deegaanada ay joogaan ka tirsan. saacadihii lasoo dhaafay waxaa la kordhiyey howlgallada ka dhanka ah ee cirka ee lagu beegsanayo kooxaha naflacaariga ah ee Al-Shabaab oo cadaystay gumaadka shacabka Soomaaliyeed waxaana la qaarijiyey maleeshiyaad fara badan. horey dowladda Soomaaliya waxa ay dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka fogaadaan meelaha furimada ah iyo goobaha ay ku dhuumaaleystaan kooxaha qawaarirta ee Al-Shabaab markastaana ciidamadu ay howlgallo ka fulin karaan kaasoo lagu beegsanayo gododka iyo meelaha ay isugu yimaadaan intaba. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa qadka fogaan aragga ah kaga qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota munaasabad looga soo horjeedo damaca dowladda Ethiopia ee biyaha Soomaaliya. cabdixakiin cabdi ismaaciil ayaa warbixin nooga soo diray Minnesota. dalkeenna inaan difaacna diyaar ma u nahay ma wada soconnaa? munaasabad ballaaran oo looga soo horjeedo xadgudubka Ethiopia ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya islamarkaasna lagu taageerayay go-aanka dowladda Soomaaliya ka qaatay ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. munaasabadan oo loogu magacdaray difaaca dalka hooyo ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, waxaana intay xafladu socotay khadka fogaan aragga kala qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Daawud Aways isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku ammaanay dadaalka iyo dareenka ay ku difaacayaan dalkooda hooyo, wuxuuna la wadaagay wasiirka jaaliyadda Soomaaliyeed go-aanka dowladda iyo sida ay mar kasta uga go-an tahay difaaca madax banaanida iyo gobonimada dalkeenna. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaamantiin dhammaantiin, si weyn ayaan kaga mahadcelinaynaa suubaxan weyn aad maanta ku dhigaysaan Minnesota idinku kasoo horjeeda dardarada qaawan ee dowladda Ethiopia ay u bareertay. waxaan mar kale idin caddaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay diidmadeeda qayxan ee damaca Ethiopia, isla markaana aan marnaba la aqbali doonin in la haweyso taako ka mid ah dhulkeena. Soomaaliya waxay marba u taagan tahay deesnimo wanaagsan iyo iskaashi, laakiin markay dhacdo xadgudub noocan oo kale ah marnaba ma yeelayno. waxaan ilaalinaynaa isla markaana difaacaynaa qaranimada, wadajirka iyo madaxbanaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. waxaan u sheegaynaa dowladda Ethiopia ugana digaynaa inay ka wantoodo falalka ay waddo oo wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. qaar ka mid ah hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhulka Soomaaliya lagu difaaci karo midnimo iyo wadajir, iyagoo sii raaciyey inaysan ka tanaasulayn taaka ka mid a dhulkeenna.
halkan laga dhawaajiyay oo lagu calcaliyay inaanu midnimo u baahanahay waan idin ku waafaqsanahay iyada lagu tanaada lagu tamariya roma waxay tiri dulmiga uu abi axmed sameeyay raali kama nihin amhaara waxay idin raali kama nihin tigre waxay idin raali kama nihin wiilkan yare oromada in yar oo la kaluumaysatoon baa horta waxa wada astaanta muuqata waa astaan soomaalinimo waa midnimadii soomaaliyeed waa shantii soomaaliyeed oo soo noolaaday waa waajib ina saaran ilaalinteedu soo diyaaruma tiidin dhammaantiin maasha allah arrinka iigu xiga waan ku faraxsanahay inaan ka imi oo aan ka soo jeedo awdal markaa reer awdal mar kasta waa astaan soomaaliyeed waa astaan qaran oo maasantiin bulshada soomaaliyeedna waxaanu leenahay maanta waxaa nagu waajiba midnimo haddii la odhan jiray soomaali way kala jirtaa dabcan maanta way wada jirtaa waayo dhulkeenii dhexalkeeni baynu dhacsanaynaa sidoo kale waxaan leeyahay reer awdal deedinka fadhiyo idiimayaal qolyihii maamulkan ka tirsanaa hargeysa hoos yaacayay caaqilka iyo sistamka yar hadda adisaba jooga war waxaan leeyahay nin baahan ninku baahda isagaa talweyn u baahan anigu dadka waaweyn waxaan qabaa wayba iibsan yihiin laakiin dhallinyarada dhulka waxa laga farmudaya waa idinka jaaliyadda maraykan aad ba u dadaale waxaan rajaynaynaa shala soomaaliya iyo mataqaan madaxdeenna iyo goboladaba inay midnimo muujiyaan caawa halkan waxaa ka dhacay kulan aad u qiimo badan kulankaasoo lagu taageerayay difaaca dalka hooyo soomaaliya waxaan leeyahay qofkii jooga n f d qofkii jooga jabuuti soomaaliyey waa laynagu soo duulay caawa halkan waxaa inoogu qabsoomay xaflad ay isugu timid shanta soomaali oo lagu taageerayo difaaca dalka iyo in ma garanaysaa lagaga soo horjeedsado soomaaliya baddeeda oo lasoo dameeciyey xafladan waxay runtii ahayd xaflad lagu muujinaya dareenka shacabka soomaaliyeed ee reer minnesota ay ku garab istaagayaan dowladdooda iyo dareenka shacabka soomaaliyeed ay ka qaateen dhiilada ka soo yeertay dowladda etoobiya laakiin cabdi ismaaciil warbaahinta qaranka minnesota mareykanka xafiiska isku duwidda arrimaha bini-aadanimada ee qaramada midoobey ayaa sheegay in 20 milyan oo etoobiyaan ah ay dareemayaan cunayari baahsan warkaas iyo warar la xiriira xaaladda dhabta ah ee xilligan ka tagan gudaha dalka etoobiya maxamed cabdiraxmaan ayaa noo soo koobaya warbixintan soo baxday ayaa waxay ku sheegeen in ay tahay mid waxyeelo xoogani u geysanaysa kadib markii dowladda etoobiya ay sheegtay in ay arrintani waxyeelo xoogani u geysatay sidoo kalena wararka ka imaanaya dalka etoobiya ayaa sheegaya in xaalad bini-aadantinimo adag ay ka jirto dalkaasi wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda etoobiya ay awood weysay in ay dadkaasi kaalmo gargaara gaarsiiso wararka waxay sheegayaan in ay dowladda etoobiya ay arrinkaasi ay ka gaabsatay laakiinse qaramada midoobey ayaa sheegaysa in gargaarkan bini-aadantinimo dowladda etoobiya looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed ayaa horey waxa uu sheegay in uu dalkiisu uu soo saarayo qamadyada ugu badan taasi oo ay u dhoofin doonaan caalamka laakiinse tani waa ay beenowday kadib markii qaramada midoobey ay ogaatay in waxyeelo xooggan ay ka jirto gudaha etoobiya dagaalada xooggan ee ka soconaya gobollada dowladda etoobiya kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin gobolka tblf to ee degto ee tikrega iyo sidoo kale gobolka amxaarada ayaa la sheegayaa inay xaaladaha bini-aadantinimo ugu daran ay ka taagan yihiin tani waxay ku soo aadaysaa iyada oo shale oo iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaasi etoobiya demetikaasi oo dhaqdhaqaaqa dalkaasi etoobiya ka taagan uu saameeyey looga soo horjeedo xadgudubka etoobiya ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho xabiib axmed cali ayaa nooga qayb galay warbixintan ayuuna nooga diyaariyey xilligan
xildhibaano madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo halku dhig looga dhigay habeenka difaaca dalka iyo soomaali hanle taas oo laga soo horjeeday faragelinta iyo xadgudubka ethoobiya ee ku sameysay madax banaanida iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madashan oo ay si wada jira usoo qaban qaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo dhallinyarada ku midoobay madasha soomaali hanle ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka doctor cabdifataax axmed maxamed hankii qofka soomaaliga ah waxaa wada oo caawa dul saaran yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladdeenna soomaaliya sidee wiil yar oo itoobiyaana inta dalkeenna u yimaado u yidhaahdaa intaanan qaadanaya wax la aqbali karaa annagana waxaa noo jooga madaxweyne xasan sheekh madaxdeenna iyo xukuumaddeenna iyo dowladdeenna waxaan leenahay shacab yaqaana sida layskaga dhiciyo cadowgiisa intaasaan rabaa inaan u sheego dhammaan ciddii doonaysa inay dalka naga qaadato ka hargeysa joogee hanka leh ka booruma joogee hanka leh ka baydhabo joogee hanka leh xitaa ka jigjigo joogee hanka leh ka dirindhabo joogee hanka leh wallaahi muse yeelayna marka waxaan rabnaa u sheegno warnimayahoo aan nabad ku wada noolaano qaar ka mid a agaasimayaasha iyo aqoon-yahanada ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay shiisbeenaad ka dhex maray somalilan iyo ethoobiya looga hortegi karo soomaalinimo iskutashi iyo wadajir baddeena taaka ka mid ah haddii aan bixinno waxaan berina weydiinaya waxaa waaye jiilalka hadda maan jiilalka soo socda ayaan bixinay waddankoodii baddoodii berigoodii beertoodii waxaa laga yaabaa ayaga in laga kiraysto oo biyaha webigana laga gado ayaa dhici doonta marka yaa la fududaysan arintaas xildhibaan cumar yuusuf qaladiid iyo xildhibaan xasan ugaas maxamed oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud oo dadaalo isdabajooga ugu jira difaaca midnimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda soomaaliya waxaad ogaataan taaka dhulkeenna ka mid ah ama baddeenna ka mid ah haddii la qaato inayna berberena nabad noqonaynin boosaasana nabad noqonaynin muqdishona nabad noqonaynin kismaayana nabad noqonaya oo intooduba la wada qaadanayo marka waxaynu u baahannahay difaaca dalkeenna haddii uu noqdo qurbajoog iyo hadday noqdaan qaranjoogba inaan dalkeenna difaacanno waa waajib bay inagu tahay annaga nalooma baqo waa isku filannahay haddaannu cid gacan iyo taageero ka helaana waan qaadanaynaa oo jasaariyiin ma nihin laakiin kolla lagama yaabana inaannu cabsanno ama hal aan leenahay ama taaka dhul ah oon leenahay ay cidina way sheegan kartaa oo iska damaacii kartaa bini aadamkaa sidaa isaga dhashay laakiin horeynana loogama qaadanin haddana lagama qaadan karo xabiib axmed cali warbaahinta qaranka joogtada ah ee golaha aqalka sare ayaa maanta dib u eegista dastuurka dalka oo habraac loo marinayo baarlamaanka ansixiyey arbacadii faahfaahiyey senator fartuun cabduqaadir karaama ayaa ka warbixisay kulankii maanta ay kulanka joogtada golaha aqalka sare wada qaateen iyo waxyaabihii looga hadlay bismillaahi raxmaan raxiim maanta ay taariikhda tahay 27 January 2024 waxaa shiray guddiga joogtada ee golaha aqalka sare oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare senator shacbaan ajendaha kulanka ayaa ahaa aqrinta aayadaha qur-aanka ansixinta ajendaha ansixinta hadal qoraalka kalfadhiga afaraad kulankiisa saddexaad ee guddiga joogtada iyo sidoo kale katashiga arrimaha dib u eegista dastuurka ee senator saciid oo ah xogayaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey guddiga joogtada ee golaha aqalka sare sidoo kale waxaa su-aalo weydiiyeen xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare dood dheer iyo falanqeyn kadib gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare senator shacbaan ayaa soo xiray kulanka intaas ayuu ajendaheenna ahaa aad iyo aada u mahadsantihiin xigeenka koowaad ee dowlad deegaanka jubbaland ayaa maanta kormeer ku tagay xerooyinka ciidanka halkaas oo uu kulamo kula soo qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida gaar ahaan xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa atmis ee ku yaala furumaha hore ee dagaalka qadar imaan dhaqane ayaa warbixintan magaalada kismaayo nooga soo diray
madaxweyne ku xigeenka koowaad ahna ku simaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tagay xarada ciidamada madhamaato oo ay dhawaan ay ka gureen ciidanka Ethiopia oo ka mid ah howlgalka AMISOM. Xarada ayaa gabi ahaanba waxaa waqti xaadirkani la wareegay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna halkaasi madaxweyne ku xigeenka uu waqti dheer kula qaatay isla markaasina oo warbixin kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo waqti xaadirkani la wareegay xarada ciidanka madhamaato. Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna ku simaha madaxweynaha, ayaa waxa uu firaa saraakiisha ciidanka inay heegan buuxa galaan si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda qawaariita Al-Shabaab oo waqti xaadirkani ku dhuumaanaysanaya deegaano iyo degmooyin fara ku tirsa oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii xaaladan ku jirno wad garanaysaan isbeddel baa jiro. Soomaaliya amnigeeda inay la wareegto ayaa la go'aansaday. Ciidamadii halkan deganaayay oo ajnabiga ahaa, miyaad arkteen shalay iyo xalay? Dibdambe ma arkaysaan, waa naga tageen. Annaga la rabaa inaan isku tashanno, nimankaan ishayno waa wiilal yarar ah oo baadiyaha inta laga soo aruuriyey caqliga laga xaday, iyo niman mushkilada ah oo Ilaahay nagu intixaamay oo dibadaha ka yimid oo Soomaaliya inay na horumarin u degin u khaldayo oo ku nool. Dowlad baan nahay, dadka dalkan u dhashay baan nahay, annaga la rabaa inaan niyad birintaa la nimaado inaan ammaankeena wax ka qabanno. Qof kastoo adinkeeda ka mid ah oo doortay inuu dadkiisa u adeego, waxaa guusha ku gaari karnaa inuu samir iyo adkaysi iyo niyad adeeg la yimaado. Taas ayuu isagana sharaf ugu noolaanayaa, ubadkiisana uu dhexal ugu tegayaa. Hawsha aad dooratay baa la rabaa inaad kimaray dhaliso. Samraasidkiisa ma waayo. Markii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee uu lahaa adigu waad maad soo gaarine, wuxuu garanayay meeshuu ka soo bilaabay, meeshuu ku gaaray. Waxaa la rabaa inaad duruufta ku samirtaan, waxaa la rabaa inaad rag adag noqotaan, waxaa la rabaa niyaddiinna birtood la timaadeen oo aad u soo doorateen inaad qaybtaan dadkiina dalkiina wax ugu qabataan inaad ku adkaysataan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda ayaa maanta xariga ka jiray xarun lagu sameyn doono ama lagu warshadeyn doono baasto, taas oo laga hirgeliyey xabsiga dhexe ee magaalada Xamar. أحمد عمر مية يا ففاهم وركاس الحررتين وهي تليها عيدن كا أسلوبت الصومالية دي وزير كا عدالة دا حكومة دا فدرال كا صومالية هايا ماان توحا ايف دا فرين ورشد دا باستا دا او لغير قليه ورشد دا وحسوسار كا اي حبسك دا حي احمر مشروع ورشد دا باستا دا ايا وحا فوليي هيا دا تكا ايا دا لوغو تلقلي ان شاق ابور ايو مد نولاليد لوغا ديكو محابيست حبسك دا حي احمر تليها عيدن كا أسلوبت الصومالية جنرال مهد عبد الرحمن آذن ايا كا مهد عليه هيا دا تكا ofulisay mashruucan maanta waxaa xariga laga jiray warshadda baastada oo ay noogu deeqeen nimanka la yiraahdo Tika oo magaranaysa dawladda Turkiga. Baastadii ay noogu deeqeen warshadda baastada sameynaysay ayaa maanta la rakibay oo xariga laga jiray. Waana arki doonaa wax soo saarkeeda, mid wuxuu noqon doonaa ciidanka asluubta iyo ummadda iyo maxabiista xiran intaba wixii loogu talagalay anfaca ayay noqon doontaa insha allah. Madaxa hay-adda Tika ayaa sheegay in dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, mashruucyo horumarineedna ay ka fulin doonaan Soomaaliya. Biz de Tika olarak dedik Somali cezaevindeki mahkumlara hem makarna yapmayı öğretelim hem de ceza evine üretim ile gelir kazandıralım dedik ve işte bugün burada sizlerle birlikte bu projenin açılışını gerçekleştiriyoruz. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in warshadan ay muhiimad weyn u leedahay maxaabiista xabsiga dhexe ku jira. Xabsigu ma ahan meel ciqaab kaliya, ma ahan waa dhaqan celin waaye kelimada Soomaaligaana waa asluub iyo anshax wanaagsan
qofkaasu inuu ku soo laabto marka si ay naftooda u anfacaan wax soo saarna u yeeshaan ayaa loogu talagalay mashaariicda loogu talagalay ku mid yahay kanu kii ugu horreeyana maahan kii ugu dambeeyana ma noqon doono insha allahu tacaala wakalo oo badan ayaa iyaguna sidaasoo kaleeto waddada ku soo jira waxaan rajaynayaa in sida loogu talagalay looga faa'iidaysan doono axmed cumar warbaahinta qaranka magaalada muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amar dul dhigtay ciidamada xoogga dalka ee qawaarirta ka xoreynaya deegaanka ama degmada ceeldheer iyo nawaaxigeeda maxamed cabdulaahi cumar ayaa faahfaahin warkaas la xiriirta ceeldheer nooga soo diray maydan kuwa laayaa inaad la dagaalamaysaan cadowga ummadda soomaaliyeed maydan ku billaayaa maydan ku tallaayaa ilaahay uu markhaati ka noqo ninkiina khayaanaayo ee yacnii khawaarij niyadda ka rabo ku-xigeenka xeerelayaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dhamme maxamed xuseen cumar sanay oo maalmahan ku sugan degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud ayaa kormeer iyo sidoo kale wacyigelin ugu tegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmadan ceeldheer ugu horreyn waxa uu xeraalyuhu booqday xarumaha ay degan yihiin ciidamada kumaandooska danab gorgor iyo ciidamada ka socda madaxtooyada halkaana waxa uu kula hadlay boqolaal askari oo qayb ka ah halganka lagu xoreynaya dalka waajibkaaga u gudato xeerada markii la joogana si nidaama lagu joogo askariga walaalka xeerada kula joogo anqoro lagu taagin marka annaga waxaa u dhaaranay waxaa waaye inaan dagaalanno oon la dagaalanno cadowga cadowga ummadda soomaaliyeed waa ogtihin dhibaatooyinka dalka uu ku hayo meelaha hadda waxaa laga sheegaya geel ay qarxiyeen geel murtaday arkay weli ya geel ay qarxiyeen ariyay qarxiyeen nin dameer iska watay qarxiyeen maxaa la dhahdaa gobolladan kalena waa ogtihin wixii ka dhacay oo ceelashay qarxi jireen ceelashii waa qarxiyeen ceel murtada maa jira ceel maa murtada murtad ma aha xeraliyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida dhamme maxamed xuseen cumar sanay ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida waxa uuna kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka ciidannimo oo ayna bilaa macno u ridin rasaasta maadaama ay muhiim u tahay halganka dalka looga xoreynayo qawaarijta marka adigoo laba boqol oo baalooto haystay ama saddex boqol haddii ka waran qayb ka mid a intaa galato ninka cadowga uu kula dagaalami lahayna waa joogaa buurkaanu joogaa meel dheer ma jiriyo hadalkaaga hadda waa maqla haddaa qaylaysa cadow kuu maqlaa yacni sax mia arrintaas sax ma ahayn cid laga yeelayo ma jirto marka in hantidii ciidanka intay ku soo laabato ay gadato cid laga yeelayo ma jirto qofka lagu arkana waa laba maxkamadaha saraakiishuna waa iska soo gudbinayaan xeraliyuhu waxa uu soo jeediyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u dhimriyaan dadka shacabka ah oo lix iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay khawaarijtu ay dhiiggooda jaqayeen shacabkii dadka u adeegaysa waa usoo dhaaratay ee aad dhahday wallaahi billaahi tallaahi dadka iyo dalka iyo diinta inaad difaacayo waa lagu dhaariyey dadkii haddii ka waran intaad qorigaaga qaadatee magaalada taliyaaga uunku ogeyn adigoon fasaxeen qorigaaga qaadato magaalada intaad la tagto xabada micna la-aana aa magaaladii ku baabi'iso oo iskaga riddo berri maxaa ku dagaalami rabtaa ma ku fikirtay xabadaas aa iska ridaysid micna la-aantaa uridaysid inay fiilo ama derbi intay ku dhacday ee soo laaban karto qof shacaba ay ku dhici karto qofkaas uu dhiman karo dhaawacmi karo hanti shacab meeshaas ay ku baabi'i karto arrintaas ma ku fikirtay haddii aa intaa magaaladaas dhex tagto a xabada micna la-aan aa ku riday xabadahaagii ama hanti ciidan ama shacab hantidiis ama qof ay waxyeelayaan waxaa waayey waa lagu maxkamadaynaa howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta ee dalka ka soconaya waxaa barbar socda wacyigelinta iyo ku ilaalinta ciidamada sharciga maxamed cabdulaahi cumar warbaahinta qaranka ceeldheer galgaduud gudoomiyaha gobolka hiiraan ayaa la dardaarmay shaqaalaha caafimaadka cisbitaalka degmada jalalaqsi ee gobolkaasi khaalid maxamed ilkacase ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta gobolka hiiraan nooga soo diray gudoomiyaha maamulka gobolka hiiraan ee dowladda hirshabeelle cabdulaahi axmed maalim sufur oo howla shaqo u jooga degmada jallaqsi ee gobolka hiiraan uu weheliyo gudoomiyaha degmada jallaqsi ee gobolka hiiraan nuur maxamed absuga nuurdheer ayaa halkan waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee nasruddiin ee degmada jallaqsi waxay ka daafureen barnaamijka dabal caafimaad oo
ay u fadhiisanayeen imtixaankiisa ku dhawaad 200 kuwaas oo ka shaqeyn doona isbitaalka guud ee degmada Jalaqsi iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada. Gudoomiyaha degmada Jalaqsi Nuur Maxamed Absuga Nuurreere ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay imtixaankan iyo tirada dadka maanta ka qaybgalaya imtixaankan. Waxaana u rajeeyay guul isla markaana dadka nasiib ku yeeshay ku soo baxay imtixaankan barnaamijka degmada caafimaad inay u adeegaan bulshada uguna adeegaan cilmiga ay barteen. waxaan idinka rabaa biriga fursadda kana hela ma hano birigaad heli adiga inaad ku sabartaal rabaa qalinkaagana fuushaal rabaa ana meeshan waxaan rabaa isbitaalka inuu shaqeeyo bayoolidka baahida ugu badan qofka jaaraska iska leh waa qofka degmada Jalaqsi ku dhashay oo uu wax u bartay oo gabadha shaaxa meeshaas ku babinaysa ay dhashay ay shaaxa ay uga dhiibtaa iska leh haddii reer buulburta taa ku jirto reer buulburta waxaan ka rabaa inaan xoogaa yar baanki noo galan heer xamar hadduu ku jiro waxaan rabaa inuu baanki noo galo marka aqoontayn ay meel bay ruweyso kabacda ku baahanna kaal wax noo qaban kulayna waxba qabsa weyne wixii reer buulburda ah wax yar hanoo hakadaan buusa noo galaan wixii reer xamara buusa noo galaan heer beledweyne buusa noo galaan naxariis maba ka sameyha taas naxariis waxaan ka sameyha naxariis waxaan ka sameyha markii aan aqoon waayo degmooyinka kale shabeel dhexay ka leeyihin markaasaa buulburda dirsi leh waa leeyahay beledweyne waa ila leeda mataba waa ila leeda kabacdi aan shabeel dhexa ka jira hadda intaas hadda aqoontooda ku waayo marka qofka xaqa ula meesha degmada inuu ka shaqeeyo waa qofka degmada ku dhashay degmada iskale oo uga maqnaay waxbarasho keliya. gudoomiyaha gobolka Kiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa tilmaamay in barnaamijkan dhamal caafimaad ay baahi weyn u qabaan bulshada degmada Jalaqsi oo gobolka Kiraan isla markaana dadka maanta u fadhiisay imtixaanka u rajeeya guul nasiib wanaag. safar kalaan u socday laakiin ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa waxaan la kulmay maanta dahfurkii imtixaankii degmada Jalaqsi ee mashruucii dhowrka sano gobolka Kiraan loogu talagalay ee barasayskiisu meesha ka soo bilowday detailiska annaga gobol ahaan aan la socono wuxuu soo maray process waqti badan qaatay juhdi badanna la geliyey in Jalaqsi iyo degmooyinka kale loo soo fasaxay imtixaanka laftirkeeda waqti la geliyey waxa maanta halkan taagan 190 iyo abaf wiilal iyo gabdho ah oo bartay culunta caafimaadka dhaqtarka halkan taagan inuu maanta imtixaan degmada Jalaqsi asoo konoshuta inata u dhashay oo ku dhashay una dhashay inuu maanta imtixaan u fariisto aqoontiisiina uu reer Jalaqsi aad ugu adeego maamulkana sharafay u tahay degmadana sharafay u tahay dadkana sharafay u tahay isagana sharafay u tahay 190 afartan iyo waxa laga rabaa iyo laba qof laga rabaa 190 alafkeen nasiibku waa meeshiisa laakiin imtixaana lagu kala haraya waa ku raacsanaa gudoomiyaha in qofka halkan ku dhashay ee gabadha gidaarka fadhiisa ay dhididkeeda wax ku soo bartay ee ilaa heer jaamacadeed daba taagneed furaskan inuu ka faa'iideysto gudoomiyaha ku raacsanaa biri jiilkan dadkan inay hoggaamiyaan la rabaan ayaa tihiin fishinka qaranka Soomaaliyeed haatan akhbaraadka dibadda kooxda xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ku qaaday oo loo adeegsaday gantaalo markab shidaal oo marayay gacanka cadmeed kooxda xuutiyiinta Yemen ayaa weerar gantaalo loo adeegsaday ku qaaday markabkan shidaalka shiday oo ka babanayay calanka jasiiradda Marshall markabkan oo marayay gacanka cadmeed sida uu sheegay militariga Mareykanka taliska dhexe ee ciidanka dalka Mareykanka ee CENTCOM loo soo gaabiyo ayaa sheegay in markabka si degdeg ah ula soo xiriiray una sheegay dhibka ku dhacday waxa ayna sheegeen taliska Mareykanka in isla markiiba jawaab degdeg ah laga bixiyay ciidamada Mareykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay ka hortageen oo burburiyeen gantaal kale oo nooca lagu weeraro maraakiibta ah ka oo kooxda xuutiyiintu doonayeen inay waxyeelo kale oo xooggan ugu geystaan markabkan kooxda xuutiyiinta dalka Yemen ayaa kordhiyay weerarada ay u geysanayaan maraakiibta ganacsi ee maraya gacanka cadmeed waxaana kooxdan ay sheegeen in ay weeraradooda ku taageerayaan walaalahooda Qasa ee gumaadka kala kulmaya kooxda Israa'iil warkii habeen oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas
وحاور كيدين صوصاري صاحب كي محمد داهر دقني أنا جوا سؤال معلن محمود والندلات سعسيني فؤاد محدين قليف نواوي نوفر سميني أنا جاي صاحب بدي كلا يورك كي قال قيب قشي تاني أنت ورك كان لما ذكوا كل منه دمانتين وحنا إذا كجت جينا دمانتين سيدا ينبت قلي يا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.